Onuro kamay jawaabtee no kiin daahiyaane doontoko kadiyaas yakiin diyaariyay duburnuro idin diira uuma haran dareeli siyaala lakiin kasandulaayne duunto lakiin kusaarna diin ideelgaaf mafahamaazo damiin eetaa daantaasi harba dadbiinmee nuro dogon darba jiife $5 diifshe laka diraw doorsateeg nagato lamba $ kutus degteni afuroto isug degsido ii dareeri si adag lahayti dogowtay daahoo balidiir waldu aaysiday duuhumaan idulmulankuwalkuwiinadee doolanwiin idaraje afyaal toorima liidi landubshay dublukunudaay haan waabandawaaday $ meeli jara dadnimadaale kuweyti sidee ma lankodeedaya mar ini zulaayo hooba laka dabaray laku dooday intu aadoy lakaari sadiidi agnagato dubuga kii dareeriyo lugaan dedaba doonfaar aliin abar lahayneeta.